madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed laftigareen oo ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee ku sugan muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda ingiriiska u fadhiya soomaaliya iyo sii hayaha safaaradda maraykanka. madaxweynaha iyo safiirada ayaa kulankooda sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka, agaasimaha madaxtooyada, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalku uu marayo ee la xidhiidha dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo wax ka qabashada abaaraha. madaxweynaha koonfur galbeed ayaa wakiilada kala hadlay hore socodsiinta howlaha doorashooyinka iyo ka shaqeynta arrimaha howlahaasi la xidhiidha, wuxuuna sidoo kale uga warbixiyey sida deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya looga bilaabay qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka oo si habsami leh halkaasi uga dhacay, iyadoo sidoo kale dhowaan uu sheegay in qorshuhu yahay inay qabtaan kuraas kale oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya. sidoo kale wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed waxay uga mahad celiyeen doorka uu ka qaadanayo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo ka shaqeynta in doorashada waqtigeeda lagu dhammeeyo. sidoo kalena waxa ay tilmaameen in wax indhaha laga daboolan kara aysan ahayn xaaladaha abaaraha ee ka jira meelo badan oo ka mid a soomaaliya oo ay qayb ka tahay deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. muqdisho waxaa ku sugan guud ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo halkan u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee uu hore u shaaciyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya. inkastoo ay jirto kala qaybsanaan dhexdooda ah, balse waxaa si weyn loo sugayaa xilliga uu noqon doono shirku iyo waxyaabaha looga hadlayo. idaar osmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.